kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan daawadaya halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono warar la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia qodobkan waxaan si toos ah ugu faahfaahin doonaa isbahaysiga cusub ama xulufada cusub ee Ethiopia ka abuurantay iyo buuraleyda oo wadnaha farta ku haya muxuu yahay isbahaysigaasi qaabkee buu u dhismi karaa isbahaysigaasi suurta gal sema tahay in isbahaysigaas ay yeeshaan amaba uu hirgalo muxuu caqabad ku noqon karaa ama caqabad sidee buu ugu noqon karaa dhinaca buuraleyda marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed muxuu ka faa'iidayaa arintaas iyada ah waxaa soo baxaya warar sheegaya in maamulada TPLF iyo Oromia ay yeelanayaan isbahaysi iyo isxurufaysi saaxiibtinimo sida sawirkan idinka muuqata madaxweynaha dowlad deegaanka Oromia iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga ayaa kulan yeeshay kuwaasi oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah iyaga oo ku labisan astaan dhaqan oo qoomiyada Oromada ay leedahay ama astaan dhaqan oo gudaha waddanka Ethiopia laga ixtiraamo waliba Getachew Reda gu'i iyo gaashaankii iyo warankiiba uu gacanta ku hayo uu Shamale Sabdisana garabkiisa taagan yahay isaga oo ku quslay arintan ama sawirkan oo macnayaal badan loo yeelay qoryaha buuraleyduna ay si weyn u buunbuuniyeen ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay horgalka isbahaysi iyo isxulufaysi cusub oo dowlad deegaanka Oromia iyo kan Tigrayga dhexmari doona si kale hadaan u dhigno qoomiyadaha Oromada iyo Tigrayda dhexmari kara dhinac kale hadaan u dhigno isbahaysi siyaasadeed oo Oromo iyo Tigray dhexmari kara ayaa loo fasiray waana qorshe in muddo socday oo horey looga shaqeynayo Getachew Reda tan iyo markii hore ee waa dhisababa yimid ee ra'iisul wasaaraha kulanka la yeeshay isaga iyo waftigii kale ee wada hadalada waxaa la sheegay inay arrimahani socdeen laakiin waxaa la sheegay inay dib u dhigayeen markii hore ee kulan uu ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed isu ballamiyay labada dhinac ee xisbiga PPA dhinaca buuraleyda iyo Oromia waxaana la doonayay in xal rasmi ah laga gaaro khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyay u dhaxeeyay PP gaar ahaan labada garab ee dhinaca deegaanka Oromada iyo kan Amhaarada oo aad moodo intii kale ee xisbiga PP qaara inay dhinacyada la kala safan yihiin kuwa kale tana oo afkiiba juuqda gabay oo ay arintaas iyada ka aamusan yihiin aysana ka hadlaynin hadaba hadii ay suurta gasho isbahaysigan cusub horta markii si loo fiiriyo waa wax suurtagal ah sababtuna waxa ay tahay in ay Tigray hadda ogaadeen waxa ay yihiin ayna dawladdii u ogyihiin inay Oromo haysato suurtagalnimada in Oromo laga qaadana hadda ay adag tahay marka la fiiriyo sida ay Oromo wax u fahantay iyo sida ay uga dhiidhiyeyso dulmi ay tirsanaysay muddo badan oo guyaal tirsaday sidaas darteed waxa ay hadda diyaar u yihiin inay Oromo hoosta soo gashadaan maadaama iyagu qoomiyad yar yihiin qoomiyadda Amhaaradana ay isooga dhigi karaan hadii wax yimaado siyaasad ahaan cidda Oromo la shaqeysa maadaama ay horey waddanka 27 sano u soo maamulayeen Amhaara ay taatikooyinkooda yaqaanaan kuwii waddanka Ethiopia ka qabsaday ay yihiin waxyaabahaas oo dhan ay fahansan yihiin in ay dhinacan gaashaanbuursi la yeeshaan taasna ay keento in ay iyagu helaan sadkii ay Amhaara heli lahayd cidda la riixay fagaarayaasha siyaasadda ka maqnaatana ay Amhaara noqoto sababta kale u raadinayaan waxay tahay deegaankoodii baa weli la haystaa marka in ay ka dhiraan dhiriyaan Abiy Ahmed iyo cid kasta oo ku agdhow iyo madaxda deegaanada Oromada in la cadaadiyo xisbiga PP qaybta buuraleyda iyo maamulka deegaanka Amhaarada si ay uga baxaan deegaanada ay ka haystaan dowlad deegaanka Tigrayga oo ka mid yahay gobolka uu ka soo jeedo madaxweynaha cusub ee kumeelgaarka dowlad deegaanka Tigrayga iyadana waa qodob muhiim u ah kooxda TPLF sidoo kale Oromo waxay ula yeelanayaan markii la fiiriyo dhinaca xuduuda iyo darisnimada Amhaara uga sii dhow inkasta oo laga yaabo in ayaga laftoodu daris noqdaan haddana sidaasi ay tahay waxa uga dhow dhinaca kale oo qoomiyaduhu meelo kala duwan ayay degan yihiin deegaano kala duwan ayayna degaan waa laga yaabaa Oromo daris la Tigray markii la fiiriyo laakiin
sida caadiga ah dadka ay wax isku hayaan ay is dileen ay is dhibsanayaan ay dhulka kala haystaan hadda waa deegaanka amxaarada sidaas darteed ayaa waxa ay doonayaan in ay iyadana cadaadis dhinaca ku saaraan cida jaar ahaan ama awoodeeda jaarnimo ay ka fogtahay in ay noqoto cida ay xulufada la noqonayaan qodobka kale too ayaa waxa uu yahay in ay ka faa'iideystaan khilaafka buuraleyda iyo oromada u dhaxaysa oo oromada lafteedu ay ka faa'iideysato khilaafka dhinaca amxaarada kala dhaxeeya iyo xisbiga BB Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna lagu qanciyo la taliyashiisa iyo siyaasiinta dhinaca deegaankan ay ku qanciyaan waa kan oromada in uu nimankan gacan saar la yeesho oo nimankan yihiin niman waxna tari kara markii waxna dili kara waxna deyn kara laakiin amxaaro uusan isku aaminin oo ay u arkaan inay yihiin niman munaafaqadooda ay badan tahay Ethiopian Andinet wax la yidhaahdo aaminsan ugu yaraan cid haddii lala saahirayo cidda federalismka aaminsan ee Ethiopia federalaysay aynu wax la yeelanno aynu saaxiibo la noqono aynu soo dhaweysano Oromo iyaduna xaggaas sidoo kale to Oromo waxay ogtahay inaysan wadankan xukumeynin TPLF oo gujogujeynaysa ama qodqodaynaysa oo marba meel biyaha ay shubteen ay ku shubteen bacda inay ka duleelinayaan bay og yihiin sidaas darteed baa waxay doonayaan in ay nimankan horta bal saaxiibaba ka dhigtaan oo ay iska soo xiraan hawshooda oo aysan wax dhibaato ah iyo caqabada midna aysan u yeelanin si kastaba ha ahaatee khilaafka xisbiga BB dhexdiisa gaar ahaan xubnaha Oromiya ka soo jeeda iyo kuwa amxaarada ka soo jeeda iyo TPLF oo saaxada ka maqnayd oo hadda soo gashay iyo xaaladda hadda taagan guud ahaan marka la fiiriyo waa arrin sax la dhihi karo gaashaanbuursigaasi cusub weliba gaashaanbuursigan cusub waxaa aad arrintaas iyada uga xumaaday una diidan warbaahinta maxalliga deegaanka amxaarada kuwa aktivistayaal sheeganaya siyaasiyiin waxaa jira barnaamijyo kala duwan oo wareysiyo badan oo ay bixiyaan oo ay arkaan in arrintani caqabad hor leh ay tahay waxayna leeyihiin cadaawad laynoo hayo oo dhinacyadu inoo wada hayaan ayaa meesha taala sidaas darteed waxaan u baahanahay in aan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iska celinno iska dhicinno wax u sheegno waa midda keentay in ay toddobaadkii horeeto ama laba toddobaad ka horbaan ilaahde ay ku dhawaaqaan in wixii hadda ka dambeeya aysan federalism dowladda Ethiopia la yidhaahdo Abiy Axmed xisbi BB leader waxa ayna dan ka gali karin ee taa bedelkeeda ay deegaankooda kaliya ku ekaan doonaan oo ay dhisanayaan oo xagga isugu tagi doonaan oo aysan wax dana ka lahayn Abiy Axmed iyo hawlihiisa sidaasi darteed weli caqabadahaas iyo kala shakigaas iyo dhinacyada oo nin walba uu ka kareeto ilqoorka ka fiirinayo ayaa keenaya inay hadda maadaama ay nabad soo dhawaatay dagaalkiina laga soo baxay isxulufaysigan cusubi oo bilowday laakiin isxulufaysiga hadda saaxada lagu arkay ee banaanka u soo baxay waa kan la sheegayo in uu u dhaxeeyo TPLF iyo maamulka Tigreega aan idhaahde waa maamulka Tigreega iyo qoomiyadda Oromada gaar ahaan dowlad deegaanka Oromada waan ogaan doonaa maalmaha soo socda dad badan baa waxay leeyihiin way isku xirmeen Hawaasa Addis Ababa iyo guud ahaan marka la fiiriyo dowlad deegaanka Oromada iyo deegaankii Tigreego makale iyo Naasireed waa midoobeen wayna isku xirmeen ay dad badan leeyihiin Addis Ababa ayaana dhaxda ugu jirta oo dhaxdhaxaadin doonta oo hawshaas iyada ah oday ka noqon doonta si kastaba haate looba joogi doono waana arki doonaa waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa iyadana oo aan barnaamijyadeena dambe aad kula socon doontaan dadka qaar baa su'aalo kala duwan waxay naga soo weydiiyeen laba arrimood mid waa mide amxaara iyo oromo maxaa u dhaxeeya muxuu yahay khilaafka BB dhexdooda ee labadood is haystaan ilaa xisbigan qoomiyadii kale oo dhan baa ku jiree waxa kale oo dadku aad noo soo weydiiyeen arrin la xiriirta maxaabiistii siyaasadda u xirnayd maxaa helay oo waliba qaar kood aan halkan marku baahinay in la siidaayo ay dhadhowdahay oo hawshoodu ay meel gaba gaba marayso barnaamijkaas
halkan ayaad kaga bogan doontaan iyo barnaamij kale oo la xiriira gobolka City oo si gooni ah xaaladda gobolkaas iyo dadkiisa ugu eegi doono. Waa mahadsantihiin muqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Xagga hoose wixii aragti iyo fariin iyo waxyaabaha doonaysaan inaan ka soo hadalo ama dadka munaasab ku ah aan wareysano ama aan xogahooda idin soo gudbino halkan ayaad noogu soo gudbin kartaan, nagulana wadaagi kartaan. Waana soo dhaweynaynaa mar walba fikradihiina. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidoodii la rabadaan kariib.